بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ وضياء الملك استود جوكتان الكري وحرون تاتي فيغا يونيفرسال وكل يهي مقالة دهار قيسة ويديك سو قد من دونه وركي عالم كا وركا وحا يدلاء سعود سين دونه هنقو عبد الرشيد عبد الوهاب حسين قدو بدا وقوة وين وركا يقا عاونا وحا كاميدا مدعيها الصومالي لان مدنى موسى بيحي عبدي ايا وحا وحالة دق دقه او كسور رقي deegaanka ka tirsan gobolka Sanaaga kadib markii saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliland maalmadii shalay ah lagu dilay halkaas iyo waliba culadaha u dhaxeeya beelaha degan deegaanadaasi oo soo noqnoqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan gaar ah u la qaatay gudoomiyasha labada gol ee baarlamaanka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay dil toogasho ay ku xukuntay saddex qof oo loo haysto dilkii marxuuma allah uu naxariistay axmed dowlo oo sanadkii la soo dhaafay lagu dilay magaalada muqdisho magaalada jabuutina gudoomiyaha xiriirka kubadda afrika ee caf oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada jabuuti xarunta waddanka jabuuti ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada jabuuti waxa uu kaga hadlay ujeedada booqashadiisa uu ku joogo magaalada jabuuti daawad intaasi waa qodobadeedii warka qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada kulanta waan mar kale daawadayaal kusoo dhawaada warkii oo fidsan halkana waa xarunta TV ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warka caawa si toos ah idiga soo gudbinayno madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xaalad degdeg ah ku soo rogay deegaanka ka mid ah gobolka Sanaaga kadib markii saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliland lagu dilay halkaas iyo waliba culadaha labada beelood ee deegaanadaasi oo soo noqnoqday afayeenka madaxweynaha Soomaaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yiri madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xaalad degdeg ah oo muddo saddex bilood ah uu ku soo rogay deegaanka ka tirsan gobolada bariga Soomaaliland deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin Galcadag, Ceelfeyn iyo waliba Ceeri Gaabo waxaanu arintaasi ku sababeeyay xaalad amni darro ku soo noqnoqotay deegaanadaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa kale oo uu sheegay in xeerkan uu gudbin doono golaha wakiilada Soomaaliland si ay waajibaadkooda uga gutaan waxaana sidaasi warbaahinta ugu sheegay xarunta madaxtooyada Soomaaliland afayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Chama waxaana uu sheegay in deegaanadaasi muddadaasi saddexda bilood ee xaaladda degdeg ah lagu soo rogay ay ka tali doonaan ciidamada kala duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ka duulaya adkeynta amniga iyo sugidda nabadgelyada isla markaana xaqiijinaya xasiloonida iyo bidqabka muwaadiniinta dalka wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad degdeg ah lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceelfeyn iyo Ceeri Gaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag degmooyinkaas oo muddooyinkii u dambeeyay ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad degdeg ah xeer nambar afar bisha afraad 2019 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 29aad markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mid ah gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaalo naf iyo maal bale ka galeen markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu la tashi ballaaran la sameeyey shirgudoonka labada gole ee guurtidayo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka koowaad xaalad degdeg ah state of emergency in xaalad degdeg ah lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceelfeyn iyo Ceeri Gaabo muddo saddex bilood ah qodobka labaad tallaabooyinka sugidda amniga in ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga
kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah, in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la wareego dhammaanba maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga, laguna joojinayo khataraha nabadgelyo. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu xeerkan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Allah mahadle, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Wahagaaga daawadayaalkaasi waxa uu ahaa hafayeenka madaxweynaha Soomaaliland oo isagu uu ka hadlayay xeerka degdega ah ee lagu soo rogay deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana xaaladaasi degdega ah loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliland oo iyagu ansixin doona iminkana magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan gaar ah uu la qaatay guddoomiyaasha labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinta warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulamo gaar ah la qaatay guddoomiyaasha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Labada guddoomiye ayaa madaxweynaha waxay ugu warbixiyeen shaqooyinkii u qabsoomay labada gole muddadii la soo dhaafay, iyagoona dul istaagay dadaalada joogtada ah ee mudanayaasha baarlamaanku ay ugu jiraan dejinta iyo ansixinta shuruucda waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta labada gole ee baarlamaanka si ay u horseedo qorsho iyo waxqabad midaysan oo sal u noqda xaqiijinta himilooyinka shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isla qaatay dardargelinta howlaha horyaala baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin meelmarinta 92 hindise sharciyeed oo ay xukuumadda u gudbisay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulanka kula dardaarmay mudanayaasha baarlamaanka in ay ansixiyaan shuruucda hortubinta leh ee taala kala fadhiyada baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Waayadii dambe iskuma fiicneen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Horey golaha aqalka sare ayaa waxa uu si kumeel gaar ah u joojiyey wada shaqayntii uu la lahaa golaha shacabka Soomaaliya, waxaana jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey dadaallo lagu xalinayo khilaafka ka dhex ogan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay kulamo la qaatay xubnaha guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo u muuqday in lagaga hadlayay xalinta khilaafaadka dhex yaala labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho. Waagaag daawad weli waxaynu ku jirnaa wararka inooga imanaya magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay dil toogasho ay ku xukuntay saddex qof oo loo haysto dilkii Allaha uu naxariistay Axmed Dowlo oo sanadkii la soo dhaafay lagu dilay magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Axmed Nuur oo ka mid ah wariyaasha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo soo diray. Xukunka dilka oo ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta lagu riday saddex qof oo loo haysto dilkii marxuum Axmed Dowlo, kaasi oo dabyaaqadii sanadkii lasoo dhaafay lagu dilay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir kadib markii wiil wadeer uu ahaa oo ka soo jeeda beelaha Lahayb Sooco uu la baxsaday gabar ay isjeclaayeen. Saddexdan qof ee xukunkan dilka lagu riday ayaa kala ah laba rag ah iyo hal dumar ah, waxaana dhinaca kale maxkamaddu ay sii deysay afar qof oo kale kadib markii lagu waayey wax dambi ah. Xeeraaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo wakiil u ahaa xafiiska xeeraalinta iyo abukaate Cali Xalane oo difaacayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay gunaanadka dacwadan soo socotay muddo dhowr bilood ah. Maxaa loo dilay? Maxkamaddan rabaa inaan u sheego maxaa loo dilay marxuumka. Marxuumka waxaa loo dilay muxuu Ilaahay kaaga abuuray qoys aad ka dhalatay, waa wax cajiib. Dambi ma gelin gabadha kiisku ka bilaabmay la sheegayo, isaga ma aha qofka kaxaystay ama guursaday. Keliya waxaa loo dilay oo keliya maxaad qoyska hintira la yiraahdo oo beesha jaraweyne ka tirsan Ilaahay kaaga dhaliyay. Waxaan codsanayaa
in maadaama maxkamadda horteedan ka cadeeyay dambigaas cidii geystay iyo wixii lagu geystay iyo sidii loo geystayba aan ka horkeenay cadeymo iyo marxaatiyal ku filan maxkamadda horteeda aan keenay sida uu qabo qodobka iyo sida ay qabto shariicada Islaamka in lagu qaado qisaasta ay mudan yihiin oo ah in lagu xukumo dil maxkamaddu ma asanta marxuumkii lagama hayo inuu dhahay aweysa laga yaabaa inuu maalin oo dhibaato ii geysto ama nafsadeeda uu salbado lagama haynin xataa marka taa waxa waaye waa coincidence waa arrin dhacday waaye go'aanka maxkamadda iska leh waxaan leenahay eedaysanayaashan labada kale maamooyinka in xurriyadoodii la siiyo maantana ay reerahoodii u tagaan si xur ah maxkamaddu waa mahadsan tahay ugu dambeyn tashi kadib guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalli Maxamed ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda maxkamaddu markay aragtay gabagabada difaaca eedaysanayaasha ee waafaqsan 119 xeerkaabka ciqaabta waxaa maxkamadda u cadaatay kow eedaysane Xuseen Iidow Maxamed labo Asli Maxamed Cabdulle saddex Aweys Iidow Maxamed oo lagu soo eedeeyey in ay si toos ah uga qayb qaateen dhacdadaas ugu dhintay marxuum Axmed Dowlo ay mas-uul ka yihiin sidoo kale maxkamadda waxaa u cadaatay in eedaysanayaasha kale ah Aasha Iidow Maxamed Mastaaxa Ibraahim Cabdulle Cabdiraxmaan Maxamed Cali Deeqow Cali Siyaad ayna soo gudbin xafiiska xeerarka guud ee qaranka cadeymihii ku filnaa sidaa darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay kow Xuseen Iidow Maxamed labo Asli Axmed Cabdulle saddex Aweys Iidow Maxamed dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434 sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay xurriyadda u soo celisay Caasha Iidow Maxamed Nasteexa Ibraahim Cabdulle Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Deeqow Cali Siyaad maxkamaddu waa inay xiran tahay xukunkan raacsan ayaa ka furan Cabdullaahi Axmed Nuur Universal TV Muqdisho aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdullaahi Axmed Nuur oo isagu inoo soo gudbinayay warkaas xukunka dilka ah ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay saddexda qof waagaag dadweynaha nagala socotaan wax runta TV ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka caalamku si toos ah idiga imanayo waxay noo soo socdaa qodobada ay ka mid yihiin gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay arrinta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee muranka iyadoo ka dhex dhalisay xisbiyada iyo waliba qabanqaabada fulitaanka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera oo iyadoo qabanqaabadeeda lagu jiro wareysi gaar ah ayaanu idiga haynaa balse imika magaalada Jabuuti gudoomiyaha xilka kubadda cagta Afrika ee CAF oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Jabuuti ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jabuuti xarunta waddanka Jabuuti waxa uu ka hadlay ujeedada safarkiisa uu ku joogo magaalada Jabuuti wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Jabuuti gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Afrika Axmed Axmed oo booqasho ku jooga waddanka Jabuuti ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Jabuuti waxa uu kaga hadlay booqashadiisa uu ku yimid waddanka Jabuuti Axmed Axmed ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyay booqashadiisa waxa uuna sheegay in booqashadiisa uu ku yimid waddanka Jabuuti ay ku saabsanayd horumarinta iyo ilaalinta sharciyada iyo xeerarka la xiriira kubadda cagta Axmed Axmed ayaa shirkiisa si jiraayid markii uu ka hadlay waxa wax laga weydiiyay doorka haweenka ee xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika waxa uuna sheegay in haweenku aysan ku koobnayn ciyaarida kubadda cagta ee ay sidoo kale ka dhex muuqdaan maamulka qaybihiisa kala duwan ee kubadda cagta ee qaaradda Afrika iyo dhammaan wadamada ku jira qaaradda Afrika gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Afrika ayaa sheegay in xiriirka ka dhaxaya xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti iyo CAF uu yahay mid aad u wanaagsan
gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Afrika ayaa mar wax laga weydiiyay sababta waddanka Cameroon oo xiriirka kubadda cagta Afrika uga wareejiyay martigelintii koobka qaarada Afrika kaasi oo loo wareejiyay waddanka Masar ayaa wuxuu sheegay in Cameroon sababta looga wareejiyay tartankaasi martigelintiisa ay tahay inay ka soo bixi weysay shuruudihii iyo diyaar garowbii ay ku qaban lahayd ama ku martigelin lahayd tartankaasi kaasi oo ay hore u ballan qaaday kol hore markii ay ku guuleysanaysay martigelintiisa. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee waddanka Djibouti Suleyman Xasan waa baray sidoo kalena madaxa garsoorka Afrika ayaa wax laga weydiiyay sababta ay guddiga kubadda cagta ee Afrika u hirgelin la'yihiin aaladda garsooraha caawisa ee FAR loo yaqaano. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Djibouti Suleyman Xasan Waabiri ayaa sheegay in aaladdaasi adeegsigeeda ay hadda ku hawlan yihiin tijaabooyin hore loo sameeyay laakiin waxa uu sheegay in aaladdani ay u baahan tahay faham dheeraada iyo tababaro la siiyo dadka adeegsanaya. Axmed Cabdi Kariin Maxamed, Universal TV, Djibouti. Maadsanid Axmed Cabdi Kariin Maxamed. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddaniga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Tan Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka ee iyagu khilaafkooda aan weli aanay ka gaarin xal xisbiyada Soomaaliland. Cabdiruus Cabdullaahi Ismaaciil Beershe oo ka qayb galay shirka jaraa'id ee gudoomiyaha Cabdiraxmaan Cirro ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani oo qaybo ka mid ah warfidiyanka kula hadlayay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, kaasoo in muddo ah socdaal kaga maqnaa waddanka dibaddiisa. Waxaanu si weyn u dul istaagay maciishada oo weli halkeedii taagan iyo sarifka lacagta doolarka oo hoos u dhacday, doorashada iyo arrimaheeda oo maalmihii u dambeeyay iyaga iyo xisbiyada kale ay ku muraysan yihiin. Waxaa soo dhowday iyadoo la yidhi doolarkii 10,800 buu tegey. Dadkii doolarka haysan jiray mar qura gacantooda ka waayey 2,000 shilin doolar kasta. Maciishadii, cuntadii, badeecadihii midna qiimahoodu hal senti lagama dhimin. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastaa wuxuu waayey 20% wuxuu haystay. Dadkii mushaharadoodu ahayd u badnayd lacagta Soomaaliland oo ay ugu badnaayeen dadka wax dhisa. Dhismuhuna waa shaqasiyaha ugu weyn Soomaaliland. Dhismihii wuu istaagay. Wuxuu isu taagay sarifka awgii. Maanta shaqo beel baa ku dhacay ummaddii. Weli tiiraanyadaasi way taagan tahay. Xukuumaddii arrintaa qorshe la iman lahayd lagu badbaadiyeyna waxay ku mashquulsan tahay kutacadiga shacbigeedii oo saxaafaddu ugu horeyso oo ka warqabtaan intii xukuumaddani jirtay inay tahay xukuumaddii ugu tacadiga badnayd saxaafadda, xukuumaddii ugu tacadiga badnayd ganacsatada, xukuumaddii ugu tacadiga badnayd samafalayaasha, imikana waxay ku dartay hooyooyinkii iyo muulihii. Arrintaasi waxay muujinaysaa in Soomaaliland qaaday hannaankii ama tubtii diktaatooriyadda. Waxaa la ka digayaa inaanay halkan diktaatooriyad ka suurtagelinin, boqortooyina ka suurtagelinin. Waxaa ka warqabteen xisbiga Waddani inuu doorashadii ka tanaasulay markii komishanku uu ku dhawaaqay. Intii ka dambeysay sanad iyo dheeraad waxaa Waddani fadhiyay miiska wadahadalka ee xisaabta. Waxaan u fadhinay in doorasho waqtigeeda ku qabsanto aynu helo. Qabiyada doorashadana la qabiyo tiro oo ay ugu horeysto in la helo ciddii doorashada ay noo qaban lahayd ama siyaasiyaashii ama komishankii ama garsoorayaashii oo si siman xisaabta u soo xuleen dhexdhexaadna ah. Waxaynu filaynay sanad iyo barkaas in arrinta saami qaybsiga oo go'aankeeda laga filayay madaxweynaha ay weli ka soo bixi laadahay guntigii madaxweynaha. Geesta kale, gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxa uu ka hadlay
wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay doodo ku saabsan arrimahaasi lagu qabanayay magaalada Hargeysa. Waxaan qabaa inaan waqtigu ugu habboonaa ahayn inay wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland bilaabmaan. Anagu ma bidiin ogol xisbi ahaan in la wada hadlo, laakiin waxa ka horeeya inaynu gurigeenna hagaajino, inaynu midnimada shacabiga midayno. Waa Idris Bershiya, Telefishanka Universal, Hargeysa. Hagaag Daawud ayaa weli halkaan nagala socotaana, waa istuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo si toos ah idiga imanaya warka caalamku. Waa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliya ee iyagu ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxa ay taageero u muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, balse iminka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta midooda Yurub ay kala wareegeen gawaarida gargaarka ama gawaarida gurmadka degdega ah iyo weliba damdamiska, kuwaasi oo wax iyagu ka tari doona xaaladaha degdega ah. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu kala hadlayay sidii loo kordhin lahaa mashaariic uu midooda Yurub ka caawinayo maamulka gobolka Banaadir. Mashaariicdan ayaa waxa ay tahay kordhinta ka jawaabidda xaaladaha degdega iyadoo xarumo looga jawaabayo xaaladahaasi laga hirgeliyey degmooyinka hodan iyo wadajir ee gobolka. Si loo muujiyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah, ayaa midooda Yurub waxa uu maamulka gobolka Banaadir uu ku caawiyey gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambulanska iyo gawaari dabdamis ah, kuwaasoo shacabka gobolka Banaadir ay baahi weyn u qabeen. Gudoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo ka hadlayay munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay waxtarka adeegyada gurmadka degdega ah ee ka soconaya degmooyinka gobolka ayaa u mahadceliyey madaxda midooda Yurub ee hawshan kaalin weyn ka qaadatay. Hawl aan muddo soo wadnay laga shaqaynayay inaan maanta soo gabagabaynayno oo aan marayno marxaladii ugu dambeysay. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu istaagay waxay ahayd shacabkan baahiyihiisa si wax looga qaban lahaa, shacabka loogu dhowaan lahaa, isla markaana bulshada ay u heli lahaayeen adeegyo muhiim u ah. Adeegyadaas waxaan u aragnay adeegan loo yaqaano gurmadka degdega ah, in magaalada Muqdisho ay baahi gaara u qabto, baahi weyn u qabto, taasna ay keentay in maanta aan soo gabagabeynayno mashruucan oo dhismo laba degmo aan xarumo gurmad degdega laga diyaariyey, la dhisay, loo dhammaystiray. Maantana aad arki doontaan qalabkii loogu adeegi lahaa bulshada, ha noqoto gawaaridii gurmadka degdega ahaa, ha noqoto kuwii dabdamiska, ambulansyadii, iyo dabdamiska naftirkoodii oo cillado badan aan ka barannay, in oo booyadihii biyaha ka dabawadi lahaa si khasaaraha u yaraato. Labadaas degmo oo bilow nooca oo maanta qalabkooda lasoo dhammaystiray, isla markaana shaqaale 28 gaaraya oo isugu jira dhakhaatiir, nurses, iyo dad khubaro ku ah arrimaha dabdamiska, loo diyaariyey, loo tababaray. Muqdisho, caasimada dalka oo inta badan qaraxyo iyo dab uu ka kaco, ayaa haddana marka si guud loo eego waxay dabdamisyadan iyo gaadiidkan gurmadka degdega ay yihiin kuwa keenistooda lagu soo beegay xilliga magaalada Muqdisho lagu jiro oo aan adeegyadan looga maarmin. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho. Wagaaga Daawud, magaalada Habarbaraha ayaa waxaa ka socota qabanqaabada furitaanka dugsiga farsamada gacanta. Wariyahayaga Cabdisalaan Ibraahim Hereri ayaa waxa uu isagu horeysi ku saabsan arrintaasi uu la yeeshay Cumar Kujoog, isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Wariye Cabdisalaan Ibraahim Hererina waxa ka mid ah dugsigaas markii aanu aragnay baahida loo qabo maanta dhalinyaradeennii ama la-aanta haysata iyo aqoonta loo baahan yahay farsamada, aanu tixgelinay baahida taalada aanu aragnay oo maanta haddii dalkeena warshada laga sameeyo aynaan u haynin dadkii farsamada yaqaanka ahaa ee loo adeegsan lahaa shaqadaa. Waxaanu isku daynay inaanu iskuul ka bilowno Berbera Technical Institute farsamada gacanta ah. Waxaanu la kaashanay qolo Jarmal oo Institute Jarmal kuleh oo technicalka ah, magaalada gobolka Habur ku yaalla, oo si fiican hawsha noola wada. Odayaal isxilqaamin baa hawsha bilaabay. Boog baanu sameynay,
boodkaas inuu hoblaan uga dhignay guddoomiye iyo sagaal odayo oo kale oo ragga macmushariga ah iyo odayaasha iyo waxaasay ku wada jiraan daartii waanu helay dabadna daartii waxaanu ku bilownay in dib loo habeeyo dib loo dhiso dhismaheedii qalabkii imika qaar ka mid ah ayuu noogu deeqay iskuulkaas ku yaalla hamburg 8 mashiin baynu loo keenay waanu rakibnay waanu dhignay daartiina waa qorshaheedii iyo howlkii waxa waa la dhameeyey bar ahaan laakiin waa waxu baahan tahay howl badan iyo kharash badan iyo isxilqaan badan bay u baahan tahay goorma markaa ku tala jirtaan inaa rasmi ahaan u furtaan iskuulka waxaan ku tala jiray imika macalimiintii tababarkooda uu noo dhammaaday imika 8 macalim baa imika tababarkii qoladaa jarmalka noo tababareen way dhammeeyeen tababarkaas mar kale way ku soo celinayaan qalab kalena way noo keenayaan bisha august aakhirkeeda waxaanu filaynaa inay hawshaasho hirgasho sebtembar ama octoobar arday intee leg baa markaa ku tala jirtaan inaa qaadataan waxaanu ku bilaabaynaa horta bal horta in suurto gasha oo la maarisgarayn karo la maamuli karo laakiin waxaa nagu talagay ilaa 200 arday inay halkaa gasho ilaa 200 markaa iskuulku ma wuxuu noqonayaa mid private ama gaar loo leeyahay oo lacag ay iska bixinayaan ardayda dhiganaysaa mise waa mid tabaruc ay wax ku baranayaan waa labada wuu isugu jiri karaado waa mujtamacu baa dhisan communitygu baa dhisanaysa kan oo wax dowladda iyo ay dhisayaan maaha dowladda waxaa looga baahanaya mucaamale oowaanu adeegsan doonaa haddaa la yidhi laakiin iminka community ahaan baanu ku wadnaa oo community ahaan baanu ku dhisaynaa kan ku wadnaa iskuulkuna wuxuu noqonaya mid maalmeed oo dhee ah ee boarding ma noqonayo oo boarding lagagaba bixi kara kharashkiisa laakiin hadhowto bal hadda ardayda cos ma la jaaj garayn karaa fee iyo waxyaabaha aykaas waxbaa weli noo dhimo weeye tabaruc baa lagu wadi karaa mise fee yaroo macquula laga qaadi karaa weli maanaan gaarin tahaa salebaano markaa maxaa ugu weyn ee iskuulkani uu soo kordhinayaa baad odhan lahay wuxuu soo kordhinayaa horta saddex qaybood waa imika iskuulka laga bilaabaya qaybooti mechanicalka oo toornooyinka iyo berihii la qurayo wuxuu odhan weeye qaybina waa electric qaybina waa carbentry waxaanumarkaa waa nijaaradii iyo mekaanignimadii iyo electrici way marka waxaan ku talagalaynaa xitaa ardaydu inay laba qaybood noqoto qayb waxaa jiri doonta sida qorshuhu yahay ragga geerashada haysa farsamayaqaanada inayana meheladooda kor loo soo qaado aqoontooda oo 6 bilood iyanay halkaa galaanoo loo kubciyo aqoontooda si ay u noqdaan rag ku shaqaysta farsamadooda oo mid aqoonla marka institutekan aad sheegtay ee jarmalka ee magaalada hamburg ku yaalla caawimadiisu ma intaasu bay ku kooban tahay mise hawsha waa idinla wadayaan hawsha way nala wadayaan nagaalamaanay harin waa in nala dadaalayaan iyagaanaan inta badan hawsha aanu filanaa inay nala hirgeliyaan haddaa la yidhi waxbarashada imika jaamacadaha u badan ee somalilan ka jirta saluug xooglaa laga muujin jiray markay timaado maadooyinka ardayda baraa oo farsamada casriga iyo ganacsiga iyo waxyaabahaas u badnaa farsamadii gacantu meesha way ka maqnayd markaa baahi intee leg baa loo qabay bay kula tahay wallaahi baahida loo qabaa lama qiyaasi karo farsamada gacanta adduunyada waxa dhisa waa farsamo gacmeed ayaa ku dhisma jarmal iyo jabaan markii dagaalkii dhammaaday waxay wax ku dhismeen markii dambe waa farsamada gacanta dugsiyada farsamada adeegsadeen marka waxaanu filaynaa taas haddii iskuulka la hirgeliyo in gobollada kale qaar kale ay ka hirgeli doonaan ama heer dowladeed ha noqoto ama heer shacabi ha noqoto haddii farsamooyinka la hirgeliyana horumarkeenu inuu kor ukici doono ayaanu filaynaa daale salemaan cumar kujoog aad iyo aad baad umahadsantay thank you very much wadaag daadle aad iyo aad buu umahadsan yahay horiyaha iyaga cabdisalaan ibraahim xereri oo isagu waraysiga la yeeshay salemaan cumar kujoog oo ka hadlaya ahmiyadda ay leedahay farsamada gacanta iyo weliba dugsiga farsamada gacanta ee laga furayo magaalada berbera oo isagu ka mid yahay guddida wada iskuulkaasi iminkana magaalada muqdisho shirweynaha badqabka fikirka iyo weliba la dagaalanka xagjirnimada ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho waryahayaga cumar maxamed soomane ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada muqdisho
مدلبا عشاء يوكس عضي مجلة مقدشو شروينها بتقبك فكر كأي لدجال إنك حق جرن ماذا وحنا مددا وسعون يك قيب جل يي سفيرة يرجك عضي دلالك حبناها كا أركيس كاش جاي سلام كيلوسو كابي أو أي سي مدح كس عطي دولة فدرال كصومالية يي دولة حبناها كا دولة دحى علماء الدين يقار كم دا حبناها أرد برشاد ريت كصوماليات تقيم قلياش شركة أيام المها وصعدي وحا أي دوحا ينسيدا لوغو هرتيه كرو فعلا دا حاك جرني مضا أي سيدا قلدان لوغو أديكسان إيو دينتا إسلامكا سيدا أي قوبتا كشاكين حبناها كقيم قلياي كلان كاسي قطب الدوره أو أي كومي ديسان يهين مدحدا أو أي سي دولاد دا فدرالكا صوماليا إي علماء الدينكا صوماليا دي كقيم قلياي كلان كاسي أيها لغا صوصاري وزير الدولة وزارة الرماه دبده حكومة الصومالية أحمد قير أيها ورباهين تأوش الرحي نحرق قضبادي أقوها وينا أي كتري ورمرتيات كاللغس وصاري شروين حاسي سيدة أكتب سير كان هو عصير شرفي الأولى دولة الصومالية دي ومد الصومالية إن ودن كذي عيدة الوقف تقول تصلوا هرتا الدونك إن شر نعانا كلو عالم ما قبان كرر أنا قاعد أنا سكر هنا وعي شرفنا وعي هنا هرت كحر المدام ابك أوين وما أنت ودنا كده جلائي أمني قوي هاي ده فكرة خالد اللي أمن سي دين تينا صوبنا سلامك أو سي حق جريمة الأوى ذيك سنة هاي أو مدي كوك جماعة هاي أو مدي سوق الحين هاي أو مدي هويات أديدي هي نبض أديدي مرك تاسنا وامي إنه تاي سك الصور سك عشان كرنا وعشان إنه هذا سرقة نقطنا ولا قوانا مستقبلك إن شاء الله هيا شيق بشدة شروينهان وحا إسكا كاشان إيي حكومة دا فدرال كصومالية إيا أرو كإسكاش شقا إسلام كي لوسو قابية أو أي سي عمر محمد صومان يونيفرسال تي في مقدشو أياد بمباسيها يوريها يقا عمر محمد صومان وزارة دا عرمها قدها إيا وليبا حلبا ما كاتر سنة بوتلان إيا وحا يحاليقا كاترين لسمها وضد الله ميقاه دحمر تدق مدى بورتين له قبل كهنوغال wariyayaga aadan xasan ayaa faafaynta warkani nooga soo diray burtinle wasaaradda arimaha gudaha iyo xildhibaanka ka tirsan Puntland imaamulka degmada burtinle ayaa xariga ka jira dhismaha wadan laamiyo oo 1 kilometer oo hab isku tashiya lagu dhisay degmada burtinle ee gobolka Nugaal gudoomiyaha gudiga horumarinta degmada burtinle Abdullahi Khalif iyo gudoomiyaha degmada burtinle Maxamed Maxamuud Ahmed Buurdibi aya ka warbixiyay qaabka lagu dhisay wadadan iyo marxaladaha ay soo madhay intii la dhisay wadadan halkii kilometir ugu horeeyo oo aan dhameystirnay oo magaalada Puntland ay dhameystirtay oo aan meel kale wax uga imaan wali maalin ay furatay oo la furayo weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shacabka reer Puntland oo isku tashaday isaga iyo maamulkiisa ayaa dhisay wadadan oo dhameystiray maanta waxaynu isugu nimid laamigii laba bilood ka hor aan u dhagax dhignay oo cabirkiisu ah 3 kilometir iyo 600 inaannu maantay halkii kilometir ee ugu horeeyay aanu xariga ka jareyno oo furayno noona dhiman yihiin 2 kilometir iyo 600 halkan kilometir sida ay hore u sheegeen xubnaha gudiga kamida wax badan baad dadku arki jiray laami hay'ad dhistay laami dawladda shisheeye dhisee laakiin waxa farxad weyn noo ah oo Allah lagu mahadiyo laamigan halka kilometir in ay dhisteen shacabka reer Puntland iyo maamulkiisa iskaashanaya oo wasiirkuna naga joogo muddo 14 baan ku soo jirnay ugu dambeyntii shir baan ka qayb galay lagu saxiixayo mashruucii GBLT ga qaybti laamiga aanu ka helnay qalinkan ku soo duugay anoo wakiilka ah degmada Buurtinle xilliban Cabdiqani Dhaashan oo kamid ah baarlamaanka Puntland ayaa xukuumadda dhexe ee Puntland ugu baaqay in degmada Buurtinle il gaar ah ay ku yeegto waxana ay ka qabato baahiyaha ka jira adduunka wax bilaash ma jiraan gifan take baal dhaa waxaan bixinaynaa wax lagu soo cishay degmadeedu dhaqaalaheedii maanta banaankay keentay laamiga ay gelisay Soomaali oo dhanka faa'iideysanayno waxaan rabnaa in dawladdu halkan timaado waxaan rabnaa inay canshuuraadkii dadka ku waajibay ka qaadato waxaan rabnaa inay degmadan qoondeyn loo sameeyo ay ku qabsato hawlaheeda gaar ahaan wasiirka xugeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Musaddaq Soomaa Jeenste ayaa ballan qaaday in xukuumadda Puntland ay qayb weyn ka qaadanayso dhismaha wadada laamiga dhexmarta degmada Buurtinle iyo wadooyin kale oo ay wasaaraddu ka hirgelin doonto anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Puntland
iyo magaca wasaaradda arrimaha gudaha federaal iyo dimuqraadiyeynta waxaan u mahadcelinayaa si khaas ah maamulka degmada Buurtiinle iyo odayaasha Buurtiinle iyo shacabweynaha Buurtiinle oo isku tashaday oo dalkooda iyo dadkooda na tusay inay wax u qaban karaan oo si isxilqaan ah oo isku tashi ah oo iska wax u qabsa ah inay laamigan ay ku dhisadeen haddana intii kale oo harsaneedna ay ku dhisa doonaan wasaaradda arrimaha gudaha waxay nii ballan qaadi doontaa inay laamiyo badan aan laamigan kaliya ahayn inay soo wado aadan xasan aadan aarh tifiga caalamiga universal degmada Buurtiinle ayaad maasayahay wariyahayaga aadan oo inoogu soo warrameeyey degmada Buurtiinle iminkana magaalada Muqdisho ardayda dhamaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee Soomaaliya ayaa waxay maanta u fariisteen imtixaan ay u galayaan jaamacad ku taala dalka Turkiga taasoo ay iska kaashanayaan shirkadda Orange iyo waliba qaar ka mid ah jaamacadaha waddanka Turkiga. Xamse Cilmi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
أضياشة ديغان كالجزيرة أي واحد مدحدة دولدة الصومالية أي كعود سدين إلي وحكاقة طول البوبة الشيغين إنو كسعود ديغان كالجزيرة دولد كامقالة مقدشو ورياييغا سكرية محمود تيمة عدا يا فافا انت وركني إنو صودري mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir ayaa shiray isugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxay ugu hadleen dhulboob ay ku tilmaameen inay ku hayaan shakhsiyaad ka tirsan ganacsada Soomaaliyeed deegaanka Jazeera oo deegan ahaan ay sheegeen inay iyagu leeyihiin inta badan dadkii ka hadlay halkan waxay dawladda Soomaaliya codsadeen in arintani wax ka qabato suldaanka guud ee beesha Nuur Haaji Abukar Abdulaziz Haaji Cali gudoomiyaha deegaanka Jazeera iyo Ugaas Ahmed Sheekh Abukar ayaa halkan ka hadlay ee deegaanka deegaan Jazeera oo ay leedahay beel weynta Sheekal Jazeera wuxuu ka bilaawdaa xalane wuxuu ku yeegay ilaahay danaane waxa meeshaas ka sii bilaabanaya gandarshi marka dhulkaas waa dhulka inta badan ay ku saleysan tahay arintan maanta meesha loo fadhiyo waxaana ka jira dhulboob aad u ballaaran oo aan sax ahayn cadaaladna ahayn nin walbana ilaahay meel buu makansiyay nin walbana meesha ilaahay makansiyay waa in lagu ixtiraamaa lagu tixgeliyaa nin walbana meesha ilaahay makansiyay waa inuu ku ekaadaa aniga hadda hadii aan tago Boosaaso ama Hargeysa ama aan tago Gedo ama aan tago Jowhar ma liiga ogolaanayo goofkan aniga iska leh dowladda in waxaan dheelay inay il gaar ah ku soo fiirso Jazeera boobka ka socdo bob aan loo abayilna ka socdo annagana kama yeelin waxaan hor istaagi karnaa waa hor istaagnay wax badanaa hor istaagnay ayaa hadda xayiran waxna walaahi waa hadda waa kolay sida lagu imaan lahayd ama lagu dhisa lahayd ayaan macna waxaan ugu digaa shirkadaha waaweyn basiibo shirkadaha waaweyn oo dhulka lacagta geliyo oo loo sameesto documentalka falsificationada lagu qaato dhulka annaga deegaankayna waay waa deegaanka aan sheegano waa deegaanka aan ku dhalanay waa deegaanka aan tirsano dhulalka oo jazeera waa xadidayihiin meeshay ka bilaabatay meeshay ku dhamaatayna waa la yaqaanaa halaga digtoonaadu lacagtaada meel baanaha gelinin shirkadaha waaweyn oo magaca leh magacaada ha ku cayaarin lacagtaadan banaan cidlayay ku bixin ugu dambeen waxaa shirkan ka soo baxay warmuujiyeed ku aadan qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka hadleen waxaana warbaahinta u akhriyay Nabadoon Maxamed Wali Nuur kow dhulka deegaanka Jazeera oo ka bilowda airportka Aadan Cadde ilaa deegaanka Dhanaane wuxuu Ilaahay makansiyay oo iska leh beelweynta Sheekhal Jazeera sidaas darteedna waa in cid kasta lagu ixtiraamo meeshii uu Ilaahay makansiyay layskuna dayin in la boobo labo waxaan uga digaynaa cid kasta oo ku howlan qabsashada iyo iibsashada dhulka deegaanka Jazeera sida shirkadaha qaarkood bangiyada ganacsatada qabaa'ilada shakhsiyaadka iyo dawladaha caalamka in aysan meel cidla ah ku bixinin lacagtooda oo aysan ka qayb qaadanin boobka dhulka ama deegaanka beelweynta Sheekal Jazeera saddex dhul boobka kuma eka deegaanka Jazeera ee wuxuu ka socdaa dhulal badan oo ka mid ah dhulalka beelaha banaadiriga sida Gandarshe marka ilaa Baraawe haddaba ha laga digtoonaado boobka dhammaan dhulalkaas afar sida laysugu dayaayo goobista dhulka ayaa waxaa jirta in dhanka siyaasadana lagu dulmay reer Jazeera oo xildhibaanada ay ku lahaayeen dawladda dhexe la duudsiiyay iyagoo dawladihii soo maray dalka oo dhan ay ku lahaan jireen xildhibaano shan ugu dambeyntii waxaan halkan baaq iyo codsi uga diraynaa madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye maxkamadda sare ee dowladda federaalka iyo maxkamadaha caalamiga haddaba dhammaan madaxdaas waxaan ka codsanaynaa in ay wax ka qabtaan cabashadeena ku aadan dhulboobka ka socda deegaanka Sheekhal Jazeera ومعتسنتهين وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته زكريا محمود تمعدى يونيفرسال تي في مقدشو وزيري يحل بعنا كاتر سندورة دا فدرالكا الصومالية يا وحاي مانتا قارين ديغان كان لو يقان الزبيد دوان اي دولده لو ريكتي وريا هيقا عبدو ولي علي والله انا يافافا انت وركاسي نو صدري
noo isugu jira dhowr wasiir oo kala socda wasaaradaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ka wakiil ah gudoomiyaha gobolka Ibrahim Aadan Cali Najah oo hawlada dib u heshiisiinad ka wada qayb ka mid ah gobolka ayaa maanta gaaray deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee horantii bishan ciidanka dawladdu la wareegeen. Mas-uuliyiintan ayaa dadka ku nool deegaanadan soo gaarsiiyay deeqa kooban raashin iyo dawo oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ku nool tuulooyinkan. ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Maxamuud Cilmi. iyagu horeyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maasan xoreeyay ee suurtageliyay saaka in si nabadgelyo ah shacabka gargaar loogu fidiyo si caafimaad iyo waxbarasho loo helo ay dowladda federaalka ka soo jeedo waa maadsan yihiin. waxaan rabnaa wasiirka gaasaandhigga gudoomiye gobolka Shabeellaha Hoose Najax oo wakiil buuxa ka ahayna oo hadda shir dib u heshiisiin ka wada qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee jooga Bilidogle Walnaweyn ee jooga hadda hortaana oo idin soo salaamaya wafdiga iyo shacabka deegaankaba hore. wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u sheegay dadkan in dowladdu la garab taagan tahay caawinaad dhan walba ah. macnaha waxa weeye in muddaan waddanka joogay maanta ay wareysaa soo wadaagayna taasoo tusinaysa iyo shacabka soo baxay madaxweynkeena oo xanga marka waxay tusinaysaa shacabka reer Sabiid inay dowladdu jecelyihin. dowladdaana ma lahad dowladdu waa inay timaado Shabeellaha Hoose dhan hal shay aan rabo inaan iga codsado ayaa deegaanka laga barakacnay. socdo maamulka gobolka Koonfur Galbeed oo u horeeyo madaxweyne Cabdi Casiis lafta kareen waxaa idinka warqabo waxaa idinla joogo wasiirkii gaashaandhigga waxaa idinla joogo wasiirkii gargaarka wasiirkii kuxigeenkii caafimaadka ana oo wasiir kuxigeenkii arrimaha gudaha Isaaq Maxamed Maxamuud Isaaq Abow walaalayaal waxaa wax kale maaha waxaa ku socono waa idinka dartiin waa shacab weynaha dartiin waxaa kaloo haysatiin maanta oo fursad weyn oo qaali idin ah madaxweyne iyo prime minister aan seexanin aniga aan hubo inaysan seexanin habeenii maalin ay u taagan yihiin ummaddan horumarkeeda iyo dhibaatadan maanta meeshan waxay ahaan jirtay meeshii loo soo haddii abaar dhacdo ama haddii dhibaato dhacdo meeshiigaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa kula dardaarmay dadka ku dhaqan deegaanadan in ciidanka ay garab istaagaan sababtoo ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay howlgallo badan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen oo loogu magacdaray badbaado 1 badbaado 2 iyo xoreynta Shabeellaha Hoose qaybtan Sabiid iyo Caanoole iyo meesha leeda Mareeray Balcad Balad Aamiin iyo Moral Diile. runtii deegaano waxay ahaayeen qiimi sharaf ku leh ee ummaddeena Soomaaliyeed oo wax soo saar leh laakiin waanta waxaa ka muuqda ujeeddaan in cadowgan laga dulqaado runtii aad bay inoo farxad gelinaysaa. Cabdiweli Cali Online TV-ga caalamiga ah ee Universal gobolka Shabeellaha Hoose. Maasalid wariyahayaga Cabdiweli Online daawil war hadda ah iminka naga soo gaaray wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland ayaa waxa uu sheegayaa wasiirka wasaaraddaasi warfaafinta Maxamed Muuse Diriye in uu u jawaabay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro oo isagu aad ku daawateen warka iyagani isla markaana ka hadlay arrimaha maciishada iyo doorashooyinka. waxaana wasiir Maxamed Muuse Diriye uu ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro mid laga xumaado waa siduu hadalka u dhigay. warkaasi oo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan wararkayga dambe. intaasi ayaa daawadeel u dambeysay warkii TV-ga Universal oo si toosa idiga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. warka waxaa si toosa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. warkan mid lamid a intaa ku kulmi doonaan iyo dhammaan baa farsamayaqaanada TV-ga Universal ee studiaha magaalada Hargeysa waxaan idinkaga tegannaa. asalaamu allaahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.